madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheikh maxamuud iyo wafti uu hogaaminayo ayaa booqasho ku tegay magaalada london ee xarunta waddanka britain socdaalkooda iyo waxyaabaha uula xihiiro waxaa nooga warramaya oo warbixinta nooga soo diray wariyahayaga cabdikariim cali kaar madaxweyne xasan oo aannu kula kulannay hotelkiisa magaalada london ayaa nooga warbixiyey safarkiisa waxa uu ku saabsan yahay iyo sharar caalami ah oo uu kaga qeybgeli doono magaalada belfast ee woqooyiga ireland waxaan nimiday magaalada london waxaaan u nimiday inaan ka qayb galno shirka g ee dhowaanka furmaayo iyo shir gaar ah oo dowlada ingiriiska prime ministerka ingiriiska aan la leeyahay iyo xaflad weyn oo dalkan ka jirto oo ah boqorada eexaflad ay leedahay qabanayso oo madax badan oo aduunyada lagu marti qaaday isla socoto tiimkiisa ama kelmadiisu waxay tahay saddexda t waxaa layiraahdo tax trade and transare marka soomaaliyana maanta saddexdaas arimoodba waa sadex arimood oo muhiimad gaara uleh ganacsigii tradeka ah ayaa muhiimad nool ah oo waa meesha aan rabno in dhaqaalaheena iyo dalkeena soo kabashadiisa xoogiisa ay ka timaado cashuuraadkii oo muhiim nool ah ayadan oo aan rabno in aan anagu isku tiirsanaano oo aan dhaqan gelino awoodeena iyo dhaqaalaheena iyo dalkeena dibudhiskiisa aan xoog isu saarno iyo mida kaleoo ah shafaafiyadii ama transparency wax afka qalaad lagu yiraado oo iyaduna ah soomaaliya inay noqoto dal furan xagga systamska iyo maariyada iyo xisaabaadka inaan noqono dad furan xagga siyaasada inaan ka noqono dad furan xagga dhaqaalaha iyo awooda dhaqaale dalku uuleeyaha ina noqoto mid furan marka sidanaba guudahaan inaan noqono bulsho furan oo caalamku uu fahmi karo iyaduna markaa caalamka fahmi karta inaan noqonno maadaama siyaasada cusub ee soomaaliyada cusub ee qarnigii koo y labaatanaad ee qeybahaas ee aasaas ama saldhig ay u yihiin ayaa shirkaan inaan kasoo qeyb galno g at oo muhiimadiisu ay saddexdaas qodob ay tahay sanadkan uu muhiimad noo yahay sharaf weyn ayay aniga ka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya iyo guud ahaan ummada soomaaliyeedna u tahay inna lagu marti qaado shir sidaas ah oo muhiimadaas leh oo sidaa u weyn oo caalamka sideedda dal ee adduunyada ugu qanisan ay wada imaanayaan oo lagu jaangoynayo dhaqaalaha qorshaha soomaaliya magaca soomaaliya iyo ajendaha soomaaliya iyo dibudhiska iyo dalka soomaaliya guud ahaantiisba inuu magaciisa meeshaa ka muuqdo wax weyn oo horumar hongaarno waay waxay calaamadu tahay aduunyadu sida anoo abahaywaxaa sidoo kale madaxweynuhu baaq u diray ummada soomaaliyeed waxaanu ku nuxnuxsaday sida ay muhiim u tahay inay soomaalidu is aqbasho is aaminto kuna midowdo dibadhiska dalkadadka soomaaliyeed waxaan rabaa marka inaan u sheego in ay muhiim tahay anaguo inaan is aqbalno hadii aduya ixtiraamyso anag inaan isxtiraamno hadba intaan is ixtiraamayno anaguo aan is rabno issoo dhaweynayno isku tiirsannahay anagu ayaa aduunyadu ana ixtiraame aduuyadu ana raba aduyadu nagu tiirsanaana umad jirta oo dunidu ku noolaanahay aduunyadu waynoo baahantahay anaga bas uma baahnin laakiin aduunyada baahideeda waxay dhabsii noqonaysaa markay aduunyadu aragto inaan anaga isu baahannahay dadka soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay waan soconnaa dhinac walbaan ka soconaa aandhexdeena dacayadaha hanta isfiifiirsiga isxagxagashada waxba noo matarayso labaatan sano waaye aragnimo iyo waxbarasho nogu filan ayaan kaleenahay aan hore u soconno fursadaan haysannaa maanta fursadda aan ka faa-iidaysanno madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee soomaaliyeedee lagu marti qaado shirka wadammada hore u maray ee laysku yidhaahdo g aidka waxaana la aaminsan yahay in ka qaybgalka dowladda soomaaliyeed shirkan ka qaybgashay ay wax badan ka tari doonto dibudhiska iyo taageerada dowladda soomaalidu u baahan tahay cabdikariin calikaar ఛానల్ లండన్